magdanay anna an kamarin miruge mirwa aynkan iyo ma hawa aynkan markii uu dabtii xaalku noqayoon ismari waagan. You never get bored with Kabarai films. Adoniga magranay anna an kamarin miruge mirwa aynkan iyo ma hawa aynkan markii uu dabtii xaalku noqayoon ismari waagan. Isjiidka mirin mirin dagaalkeena malin pure heshiwaaga marawa xiriirkeena meel laba salig waaye madaxii ka weynaaye. You never get bored with Kabarai films. Muranka isjiidka mirin mirin dagaalkeena malin pure heshiwaaga marawa films. Ani gon makhluqatka ruh kula misalayni marki u karin waay maana belka hadal kelu miyan dani oranayni ado chaan hadana maran labataran midondo o manta dabade aan meelu wada jeeno qalbigana ma tahanayno ama daayay magacaan adna mayn xasuustayda. Stay.